بسم الله الرحمن الرحيم ورمرتيد ودجيرة ومدحوينياشي هرئي أدالك أي كسو صارين كلما وضعتشي أو كوياشين مقالة قرو إيا حرمت دولة قولات كبنتلان مدحوينياشي هرئي أدالك مضانة الشيخ شريف الشيخ أحمد إيا مضانة محمد عبد الله فرماجو وكان بقاضية دور كقاء دن حوجينتا من نمضة إي ودجيركا دولة نمضة صوماليات أي كلما وضعتشي أه كلقاتي مقالة قرو مدحوينها بنتلان مضانة سعيد عبد الله دني muddadii u dhaxeysay 22kii maarso iyo 23kii maarso 2024ka ee labada madaxweyne oo ka walaacsan saameynta khilaafka arrimaha dastuuriga xaaladda amniga ee dalka qasaaraha ka dhashay weerarada iyo cadawga uu ku beegsanayo ciidamadeena iyo duruufaha halista ku ah jiritaanka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay soo saareen qodobada tan koow madaxdu waxa ay bogaadinayaan dadaalada nafxurnimada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku wajahayaan argagixisada Al-Shabaab iyaga oo shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyay dhammaan haliyadii ku shahiday difaaca dalka. Labo, madaxweynayaashu waxa ay adkeeyeen dadaaladii muddada soo socday ee lagu bixiyay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxayna dawladda federaalka ugu baaqeen in ay dib ugu laabato dhabaha dhismaha ciidanka iyo dib u xoreynta iyadoo loo dhameystirayo ciidamada agabka qorshaha iyo saanada ay u baahan yihiin si ay u xoreeyaan dalka. Saddex, madaxweyne Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay la wadaageen madaxweynaha Puntland natiijada iyo caqabadaha waanwaantii ay ku jireen ee ku salaysnayd khilaafkii dowladda federaalka iyo Puntland ee arrimaha dastuurka la xiriira. Afar, labada madaxweyne waxa ay ka xun yihiin in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cagajiiday ballantii ku salaysnayd isu soo dhaweyntii labada dhinac taas oo markii hore erga ahaan uu uga codsaday in ay u tagaan garowe kana soo shaqeeyaan xallinta khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shan, labada madaxweyne waxa ay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan soo dhaweynta wadajirka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed waxayna soo jeedinayaan qabsoomidda shir wada tashi oo ku aadan xaaladda adag iyo duruufaha khatarta ah ee ku xeeran midnimada iyo qaranimada dalka. Lix, madaxdu waxay isku afgarteen in la sameeyo guddi qabanqaabo shirweyne wada tashi oo ka shaqeeya farsamada iyo qabsoomidda shirka. Toddobo, labada madaxweyne waxa ay ku celiyeen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin qorshaha aan sharciga ahayn ee lagu bedelayo dastuurka dalka kaas oo halis gelinaya dadnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Sideed, madaxdu waxay fariin u direen guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyaga oo kula dardaarmaya in ay ka fogaadaan wax kasta oo kala qaybinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed ayna ka joogsadaan hannaanka aan waafaqsanayn sharciga ee lagu bedelayo dastuurka dalka. Sagaal, madaxdu waxay uga digayaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sii socdo dhabahan qardajeexa ah ee bedelidda dastuurka waxayna u soo jeedinayaan inuu ku laabto jidkii sharciga ahaa ee wadar ogolka ilaaliyana dastuurka uu ku dhaartay. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne waxay u mahadcelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani, golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland soo dhaweynta diiran iyo sidii martigelinta wanaagsan ay